مدبدن او خلاف بان كتاغنا كوميشن كدورشوين كا اسحابت معارض كنا دي دنايين ان دورش قبطان كوميشن كا عسوي اسلام مركز سينه هشيسا وذا قارن حكومة دا اي حسبيض معارض كواني هرقلين اي او حشل ان الليوذي هشيس قلن كاكود الدوغة قدوم ياشي حسبيض معارض كا يمد حوينها جبوريد سومنان اللان وذن موسى بيحي عبدي تلفزيون كيستار تي في اي اساك شعب كارقيسة دران كود وحكوي ديي وحين ودقنايين هل هذا اللوذي سيدة تن محمد هشيسكو waxaa soo ku wanaagsana inu geedkeenii hoos geedkeenii aynu ku soo dhameysanay ee arimeenu geedka hoosteeda ay noo ahaayeen in lagu daayaabay ahayd ayay ahayd maanta se hadii leena soo galay oo maanta leena qaybsaday oo maanta reer Yurub gacanta isku ka saareen reer Yurub waa qayb yuuna Soomaa waa qayb jamhuuriyadii Soomaaliya abaabulaysa weeyii hadaan ahay aan waxaan u arkaa maanta horteed inuu jabka ka bilaabin hase ahaatee waxa uu horseeda xisbiga wadani baa wixii dhaca dalka iyo Faisal Cali waraabe uucid ayaa maanta mas'uul ka ah dhibaatada dhacday waayo beerka jecelahay dha jecli baa inoo keentay gaalada kol waxay leeyihiin xisbigii hore dooni mayno ee kubishankii hore marna waxay leeyihiin kubishankan dabaan doonna intaa waxay soo jiideen xamar xamarna way joogtaa ya dambigaana iyaga iskale xukuumadda maanta joogtaana way dadaashay way ku maasatay dambina kuma leh muusiye dadkiisu iyo shicibka maanta Soomaaliland runtii ee 2022 runtii ay ku gaareen aad iyo aad baan shacab ahaan u soo dhaweynaa runtii waayo waxa weeye hadii markasta ay doorasho dib u dhacdo runtii mustaqbalka iyo horumarku uu raagayaa waanu daahayaa dalkana runtii waxaad moodaa golayaasha shan madaxweynaha runtii Soomaaliland ee jirtay isbedelay laakiin golayaasha waxa weeye runtii waxaad moodaa inay meesha yeesheen waxaad moodaa runtii inay dadku 30 ka sano inay hortaagnaayeen 150 nin ay hortaagnaayeen bulshada taas oo runtii ay markasta wax weeye dadku isbedelaan runtii horumarku hor u soconayaa niwal meel buka ayuu ka qaadayaa runtii waxa weeye aad iyo aad baan 100% soo dhaweynayaa xukuumadda hadda jirta runtii aad baan u hambalyeynayaa sida runtii ay waxa weeyaan horumar kala taaban kara labada sano ku talaabsaday dalku dhinaca madaxweynaha runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa gaar ahaan laakiin waxa weeye waxa jirta caqabaadka xisbiyada runtii ayaa waxay keenayaan runtii in horumarku daaho maalin walba cid timaada cusub runtii meel bay dalka si qaadsa marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa runtii waana soo dhaweynayaa waxaan leeyahay runtii hawshaasi halka ay nagaga kaato dalka hore u socdo isu tanaasulkii iyo wada hadalkii iyo isu calool fiyabaantii shalay toole waxaynu arkaynaa in madaxweynaha iyo labadii xisbi mucaarad ay miis wada fadhiyeen arrintii maalmahan bulshada isla dhex socoteena horta dee laga tanaasulay oo meel dhex la isugu yimi arrintan waan soo dhaweynayaa 100% waxaan leeyahay dowladda Soomaaliland innaga markasta isqabqabsigeedu inoo dhan maaho dacad ogaaba inagu wiirsanaya laakiin markasta waxaynu in dee xal la gaadho oo dee wixii la isku qabto khilaaf ka yimaado in markasta dee go'aan cad oo rasmi ah iyo heshiis wax lagu yahay oo laga midaysan yahay laga soo saaro laga gaadho marka arrintan waan soo dhaweynayaa rayiga rayi ka duwan baan doonayaa rayigayga inaan kaga hadlo arrintaa sharayto ay xisbiyada iyo saddex xisbi wada gaadheen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waayo wixii heshiisa ee la gaadho waa la soo dhaweeyaa khilaafkana waa la fogeeyaa khilaaf bay naga dhammaaday sharayto si kasta ha ku heshiiyaan 7 iyo 7 ha joogaan baa la yidhi saddex xubnood oo kalena waa lagu darayaa baa la yidhi waxa la yidhi nin baa lagu yidhi hooyada ribaa laga bixiyey rag baa ka heshiiyey wixii aa ka heshiisteen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa rayi ka duwan baan anigu kaa kale ku hadal qodobkayga labaad waxa weeyaan dowladda ayaan u gudbinayaa maanta jirta rayigayga waxaad aragteen madarisadihii waddankeena shaqala'aan badan baa ka jirta madarisadihii dadku way qaxamili layiin waxbarashadii la dhiiray gelinaya dhexday ka jabaysaa biyola'aan baa jirta laydhkii baa jira beri buu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la dooranaya buu yidhi waa ninkaas saddex wuxuu nahay noo qabto saddex wuxuu ninkaas hadduu inoo qabto aad iyo aad baynu jannadana ugu ducaynaynaa isagana Ilaahay ku gargaaraya anoo guuldaraan u arka balse haddana waxaa ka soo baxay meesha ka soo baxay inay filiyaan guuldarada bal inay guuldarro labaad inoo raacin oo aynu ay xisbiyadu ay mar dambe muran aynay keenin ayaa qurux badan laakiin aniga ilama aha xisbiga wadan inuu murankiisu dhamaanayo waxaan dhageystay hadalkii xalay xogayaha xisbiga oo ahaa guddida doorashooyin guddigii hore ayaa qabanaysa doorashada baarlamaanka iyo deegaanka
وسيدة لويش يساسي وحنا نقول وح كده واقع يا نو لبا هذا البانو مقلة آه وح كده واقع يا كوميشن كا شن تأيل لبا ده لقو صادر دانو استوونا وحيد حجاي هنا وح كده واقع دانو جدي ده هالك هذا تبقى خلاف فام موضة أنا كنون حس بقاين خلاف كيس ودمان يا إلى ما أها waxayna kaga duwan tahay wadamo badan oo adduunka ka jira gaar ahaan waliba Afrika la aqoonsan yahay ayay maanta ka hirgelin doorashooyinka madaxweyne bedelayo golayaal bedelayaan waana moogtiimid Ilaahay lagu mahadnaqo qaybta labaad distoorka Soomaaliland wuxuu dhigayaa in loo noqdo khilaafaad kasta oo moogti dhixina ka soo baxa doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Axmed Cabdi sorry waxa ay moogtay marka ay noqotay mid xanafteeda leh jiijidad badan ka yimaado labadeena xisbi mucaarid way ka cagajiideen gaar ahaan xisbiga wadane inuu moogtay ku dhawaaqo guushaasiina madaxweynaha uu moogtay uu ka guuleystay taasi waxa ay dhacday in bulshadii Soomaaliland ee mid kaliya tahayd inay kala qaybiso xisbiyaduna uma taagna qabiil way soo jiidato laba sanadood baa lagu murmay komishanka hal la bedelo laba sanadood bay naga qaadatay waa Xamse Muuse Cabdi Xamse Talha Television Star TV Hargeysa.